marti waliba waxay mudan tahay wixeeda marka wax bixinayso waxyaabaha ku xisaabtan kale wanaagsan bix lan tanaalul birra xataa tunfiquu mimaa tuxibuun waxaad jeceshiin jeera wax ka bixisaan samafalka wanaagga gaari maysaan baa ilaawo wanaagga halkii la doonayay markaa kol haddii waxaag wada wanaagsan yahay ka xun caggiisa haw kici laakiin waxa wanaagsan wax ka bixi shaydaankuna taa ma ogola wax walba wuxuu ku leeyahay kala shaandheeya kuwa u liita soo saar sadaqada waxa ka mid a waxyaabaha marka aadaabta waxa ka mid a baan leeyahay allaa yastakfira maa yatashaddaq waxa uu bixinayo qofku waa inaan wax weyn u arag walaa tamnun tastakfir waxaad bixinayso yuu kula weynaani maasha allah annaga intalaaba nagu filan aakhiro war sanadkan intaasaan bixiyey intaasaan bixiyey yuu kula weynaanin ha kula yaraado waxaa lagu helayaa weyn oo janno ah ama marka aad wax bixinayso hayso dhanin dadka kaga badso oo hadafkaagu yuu noqonin kaad wax siinayso adiguna wax ka hel oo ha kuu abaalgudo labada macnaba mufasiriintu waa maraan sadaqada waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid a in wixii burinaya aad ka ilaaliso istusnimada hore aynu usoo marnay laakiin manniga laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa ilaahay aadaabta markuu ka warramaya wuxuu leeyay sadaqadiina ha ku burinina gallad sheegasho iyo dhibaato gallad sheegashadaasi waa wax min raqabaati nafsi waxay ka mid tahay waxyaabahay naftu jeceshahay qofku wuxuu jecel yahay inuu ka yar neefneefiyo sheegsheego wuxuu bixiyo ama kii uu siiye ha u sheego ama dadka ha u sheego u fiirso waxyaabahay naftu iska doonaysa wey wallaahi hebelna intaasaa baan siiyey hebelna intaasaa baan siiyey maana reer miyigu ku odhan berigii halkaan soo marteen wanka kuu qallay miyaana ilaawinba ama kaniba wuxuu ku leeyay maalintii hebel uu yimi wallaahi aad baan u hagaajiyey ninka caynka ayuu xumeeyey anna waa wanaajiyey marka almannu haada khatar badan buu leeyahay moralka qofka la siiyeyna u dhaawacaa marka nafta waxaad ku dirqidaa inay ilaaliso hayso al-aadaana waa saasoo kale ciddaad wax siinaysa wadnaha ha goyni hoo oo ku dhimo su-aal badana maalin walba wuu na wareeriyey isho walba adu dadka miyaad u timaadaa waad adab daran tahay bal hoo intanna intiibaood kala kicisay adigaa kala tuuray aadaabta waxaa ka mid a inaad sadaqada masaakiinta la siinaya qariso horaynu usoo sheegnay marka dadka la dhiiri gelinayo ayay fagaarayaasha ku fiicantahay ama danaha guud lagu bixinaya laakiin marka qof gaara aad siinayso waxba kaga xidhnayn in cid kale la tuso u qari in tubdu sadaqaati fanicimaa hi wain tukfuuha watuutuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum waa faqiir iyo waxaa la israaciyey qarintii iyo faqiir daa qarisaanoo faqiir siisaan way kasii khayr badan marka qofku wuxuu jecelyahay bani aadamka inuu waxna helo aan cidina ogaan adiga haddii wax lagu siinayo labadaasa jecesha dadkuna labadaasa jecelyde qofku wuxuu jecelaya inuu wax kaa helo adigiiyo isaguna ogaataan iyo ilaahay subxaana wa tacaala salafuna saalix dadka qaarkood bay hordhigi jireen si hareeraha isaga ugu baadi ugu qaato ula aamuso isagu dee isaga ilaahay waa isloogi marka israarkuna aad qarintuna aad bay muhiim u tahay sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay marka aad qofka wax siinayso in aad ka farxiso oo adigoo faraxsan oo maaragtay u arkaya inaad ku jeceshahay oo ku hambalaya iyo soo dhoweynaya inaad siiso wayucimuuna acaama calaa xubbi miskiina wayatiiman waasiira inamaa nucimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura wayucimuuna acaama calaa xubbi raashinkay bixiyaan iyaga oo jecel raashinka tafaasiirta dhowrka ahe la mariyay aayaddu ka mid yahay calaa xubbi iyagoo raashinka jecel ama calaa xubbi calaa xubbi maca xubbi lmiskiin miskiinkii way ku jeceliyi leanna qofka wax bixinaya ee muminka ahi wuxuu ogsoon yahay waxaanuu bixinayo intuu u baahan yahay miskiinku in kasii baahi badan inuu isagu u baahan yahay miskiinku waxbuu helaya waa inta loo dhiibay adiguna waxbaad helaysa oo araali noqoshaha ilaahay iyo janno iyo maa weyn kaadashaa weyn marka ka waran haddaad weydaba cidaad wax siiso musiibooyinkay ka mid haddii iminka xoolo aad haysato oo wax alla wax kaa qaataba aad weydaba mushkiladahay ka mid waad suuq beelaysa leanno meel aad ku maalgelisa xoolahaagii ma haysid
marka kaliigi uma baahnaa adna waad baahantay wuxuu ka dhigan yahay si kala hadii loo dhigo adigoo budurti ama shinnidi iyo abqaalkii sita oo la wariyaareen meel aan ku beertay ay caariyeynay ama ay aamaneysinay oo qofku yiraahdo anaa ku caawiye bidhahana sidata halkan ku beero oo markay ku baxaan qaado labadiina yama baahi badan waa falsafada ku jirta meesha iyo xikmadda inaad fahamto isagii adaa ka baahi badan qofkaas marka saasoo kale waxay kugu baxaysaa gacanta miskiin sadaqada adaabteeda waxaa ka mid ah inta aad maalka jeceshahay inaad bixiso ama intaad nooshahayba oo aanad dib u sii dhigin waana saynu u badanay nin baa naftu qabata sale war dardaaran war bal wixii aad bixin lahaydna dardaaran dadku waxay kugu lahaayeen iyo wixii adigu aad ku lahayd deyma ana bal hebelow dardaaran isiru war balorta ii kaadiha soo yara dhowaatee horta naftu wali aadii may qabanine ha soo yara dhowaata ii kaadiya marka ha soo yara dhowaateeda saynu ku jirnaa qof baa laga yaabaa markay naftu qabatay inuu dardaarmo goordho markuu kucu caafimaadu ladnaadana inuu ka noqdo marka ha la sugin ilaa heerkaas sida xadiidka saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون إلهو كاذب لي بل أن كير قارسية وحي أن كهب صامع صدقاها دونك إما كير كاذب حقا لقوك كاذب واتكس عطيه بركا قرشه انت سواس كذي intaasina waa sadaqadii maalin walba intaasina waa sadaqadii bil walba percentagekaasaan ka bixinayaa faa'iidadayda sanadka intaa waxaan ku bixinayaa dacwadda intaa masaakiinta intaa ehelka haba yaraada laakiin qorsho waa inuu jiraa sadaqada waxaa ka mid a atawasudu fi linfaaq aadaabteeda waxaa ka mid a wax macquula bixi xoolahaaga inaa wada bixinin hana ku wada bakhaylin suusta saasay ina amraysa inagu dhiirigelinaysa والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما وصطياد ميلو البويقشة حتى في الإفاق داد كن وحو ذا بحين يحوله ذا وذا بحين يمقاري كرند لتشدو ذا قارب أنت وذا بحيان والان لها مركز دنبا مرادة طوري لأرم حام حيقي سيقى بحي أهي أهي أرم حبا يديني سوء علين داد كل أبو بكر لما وذا إيمان هاي فرك قرآن كوحو كلية هاي مركز بحين يساها وذا بحيني ee wax macquula bixiyo qorshe ku soco wax bixinta aadaabteeda waxaa ka mid a ciddaad biilin jirta ama wax sixin bixin qodobadan aad bay muhiim u yihiin wixiina waxa kala kiciya kharibe wax bixinteenna kuwan ay u badan yihin qaybtan dambe casharka aad u qayba casharku casharka infaaqu qaybtan dambaa u sii muhiimsan oo mucdiya laanna waxbaa bixinaa dadka deeqsiyaasha alla inagu tiriya ka dabatuurkana laakiin badan laakiin taa iyo ka daba tuurkaasaa badan dhagaxa aynu ka daba tuurayno waxaa ka mid a aadaabta ciddaad wax siin jirta ha ka jari dadkeenna waxay iska badan qofbuu isku wanaagsayeen ehelka asxaabta jaarka waxbuu siinayaa wuu siinaya hal maalin bay siseegayaan gasuul aadar igu shubo xaygii jaartii hore aan ku siiyey soo garamay sidii jagadii aan kuu saxay waxba kama jiraan maadaama aynu saseegnay iska soo celi ama wuxuu leeyahay waa aynu saseegnay soo maaha biilkiina waan kaa jaray halkii abubakar lagu qabsaday iyo misdax soo ma garanaysa marka taasina aad bay muhiim u tahay walaa yaata liil ulfadl minkum wasacati an yuutuu uli lqurba walmasaakiin aayaddii kusoo degtay abubakar ninkii inantiisa raggii wax ka sheegay ku darmay asxaabiga ahaa ayaa wuxuu yihi kaana qaraaba baanu ahayno waanu biilin jirnay inantaydiina dadka dacaayada ayuu ku jiraa biilkii waan ka gooyay buu yihi abubakar aayad baaba soo degtay ilaahay uu leeyahay de haddaad ilaahay abubakarow cafi iska doonayso de adiguna kuwa inantaada caaya iska cafi biilkii usii socotii baa la inantaadaba waxa ka sheegay diisay isagay ku qalladan tahay arrintaasina aad bay muhiimta marka aad wax bixinayso ku xisaabtan mar walba waxba shuruudo adaga ku xidhin meelaha wanaagsana lasoo sheegay xataa haddaad la seegta ajrigii waad leedahay dad baynu soo tirinay ay ku fadli badantay sadaqadu in la siiyo iyo meelo ku habboon meelaha xataa haddaad la seegta adugu shuruudda waxbaha adadkay in ajrigii waad heli uunay
رسولك صلى الله عليه وسلم حديث كيس صحيح وحنا نقول شيء نين بايد ولا عوا محبحين دارا هبين بوي رصدا هبين لباد بوري هبين استحاد بوري سد حذية هبين بولا شيء ما حديث كاس هبين كيو رأي وسيء وحسي ده كيو حذية هبين كي كلنا كي مع القبائل كا هبين كلنا محي كلنا ما يا توي يدنا شو كيا ده يبسط habeen waxa ka qaadato miskiinad isaga soo dhigta oo soo hagoogtay mid jirkeeda ibsanaysa dumar kan jirkooda ibsada habeenna mid doonayba dadka inuu dhacaba oo tuugo dhukusaya ayaa ka qaaday habeenna mid dhargay waan way suba ku shub oo maal qabeen oo baahnaa sadaqada de ilaahay anigu maxaa sameeyaa buu sadaqadii bixiyay laakiin de waan la seegay lama seegina waa laga aqbalay daalay waa loo bushaareey marka taasina aad bay muhiim u tahay dadka wax la siinaya ma aha oo kaliya dadka baahan ee waxa jira dadka ahlul karamka ahlul sharafka culimada maal qabeenka madaxda sharafta la intuba wa mudankii iyagoon baahnaayeen hibo iyo hadiyad bay leeyeen hibada iyo hadiyadu ma aha liiska ku jirin iyaguba aad ajir ka helayso dadka la sharafayo wa casuumad bay leeyeen ikraam bay leeyeen hibo bay leeyeen hadiyad bay leeyeen waxyaabaha soo dhamina aan haq bay u lahayn shuruudo adag lagu xirimaa sadaqada waxaad ogaanaysaa mar walba ilaahay waxaad u dhiibtay inaad helayso waxa kamida sadaqadii oo iyadana mulaahada muhiimaa wax kasto oo aan xoolahaaga idankaaga ku bixin adiga ku dhaafay kii laga xaday iyo kii laga boobay iyo kii laaruushka lagaaga qaaday iyo kii ka lumay ama deetuuguba ka qaatay